وانا جو مجاي عبد الناصر مقترح احمد دبره معان كبالكين لها وعدل انت برا اوز يوزه سكو ما نمانتا معان كبارا روجين يدد كاري برا ودن برا وات مانتا افادي انا كاو قيب غادان نمحوا ماشي تلين باك معان كو كل كونكلوشن اكو غارني انا ادن سومنا اوي وان قادني سا يود انهنو وعملاني محا كسو هارتي افرتن بري ايا كسو هارتا عملان كورا افرتن كان بريد سيدا ان اكو شقين لين اولا شقين لين يا ربنا إن أنا يا من ما شاء أمني حاول إني إن أنا ما أنت إن أنا كان ما أنت عن قادك عن سوق أمالكين برتن بري يا كسر تي دورشة دي ولا جاري وقت جادي وأنا جب جب واحد يا نو أدي إن أنا قبالكين إن أفرتن بري بفوكس بينه إن تسيد أن أهور تقلين وحيلا قلت ما لا سأهور تقلين أنا جو مجيء عبد الله عبد الحسين وحن ريبريسنت جرينا يوتك جنبله I'm talking on behalf of chairman. Waxaan baaq uga diraa halkan dhayn youthki Jambeele iyo Burawood dhanmaan. Hadee intan maanta wada arkayseen waxay go'aan ku gaareen inay la shaqeeyaan oo ay madaxa u saaran yahay oo ay qaadeen Muheshimiwa Aadan Soomaan Ooyo. Marka way naga dhantahay waxaan rajaynayaa insha Allah ilaa inta ka dhiman in aanan si wada jir aan wada garab taagnaano oo aan xoojino إن شاء الله وأنا قولي سنينا أنا إله لك عشانينه مركا أنت سأغاني سين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أمدكم من البرا وورد من برا وورد يوث يا مان ماشي نكو كولانتا قيب كميد إه برا لمكوبي كروي بدينهين لكن قيب كميد إه يا ماشي نمان تياسكوي ماتا أنت سأ أرنت سأ لغا فلانقيني مهيشيمو أويو أو ييريني inu meeshan noogu imaado oo aan casiir isla qaadano maadaama Muheshimiwa Ooyo laba sano ka hore uu campaign uu bilaabay oo Burra uu ku soo wareegay ummadii Burra fadhiday ama community Burra fadhiday ayda haday noqdaan youth ama wasiir duqey ama dumar haday noqdaan waxay ku imaadaan bo ay dhahayn Ooyo ma ogi wax kale male ay Ooyo daba taagan yihiin arintaas yaan ugu imaanay meeshan maanta anakaana daanahno youthki Burra Ward ka soo jeeday yaan ugu yeernay Muheshimiwa inuu noo imaado oo shaha uu nala cabo oo arintaas aan falanqeyno maxaan gaarnay maxaan gaabinay maadaama aan Burra Ward aan ku soo wareegnay maadaama Burra Ward aan ku soo wareegnay Burra Ward maxay dhahayn intee wax gaarsiinay markii la soo wareegay 185 waxaa la ogaaday inuu Ooyo soo kaafa gareeyo oo Burra Ward uu ku soo wareegay meelahi baahida loo qabay la ogaaday meeshii wax ka dhiman oo haddana la rabo in wax loo kordhiyo la ogaaday oo yaa meesha isku imaanay intaa kadib maxaan baahdana baaq u diraya Burra waxa ku nool ama Burra Youth ama Burra Ward Youth waxa ku nool yaan baaq u diraya oo ah arinta ma isku imaatay Burra lama koobi karo way badan yihiin sambol dal soo qaadane tuulayoyin wax ka tirsan oo qayb tuulo kasta wax ka tirsan yaa imaada meeshan oo representative ah dadkaas oo ah in Ooyo meeshi laga gaabiye aan ola imaano maxaa noo hasa meeshan intan gaarsiina meeshan intan geyna aan dhahno maadaama uu kuuri eegan uu soo gale oo kuuri 4tan cishe ay ka dhimanto haddana eegan 15% ka eegan maxaan dhana 185 ka fagaareeyne laakiin 15 ka soo hartay sidee eegan halaas adan aan ku dhameystirna oo Ooyona sidkaas aan madax ugu saarna oo uu ku fariista sifaa dhow u bulshada oo ugu adeego si daacadnimo ah maadaama hadda aan aragno Ooyo inuu cadcad yahay oo cadcad yahay kursigan asaga ma ogiye wax kale oo ka hortaagna u jirin haduu Ilaahay u qoro insha Allah taala wabillahi tawfiq dhamaan walaalay oo sharafta leh oo maanta aan ku kulanay halkan aad ayay u mahadsan yihiin waan u mahadcelinayaa walaalayaa u mahadnaqayaa dhalintan aad arkaysaan oo kulli rag iyo dumarba ku jiro waa dhalinyaro ka imaato tuulooyinka ee Burra Ward ka kooban dhalinyarada maanta waxay ugu maatay inaan laba fariisano aan ka hadalno saan ku laba shaqeyn lahayn maanta ma u maanin inay i qaadaan way i qaadeen dhalinyaradan waxay i qaadeen sanad hadda la soo dhaafay bay i qaadeen dhalinyaradan oo ii tashadeen talashadana waxay ahayd inay aniga kursiga Burra Ward ee ii dhiibaan
Darussalam ilaa Garoosweyne dhalinyarada ku nool dhammaan wardka waxay go'aan ku gaareen inay kursiga gacanta ii geliyaan aniga oo dhalinyaradooda ah wiilkooda ah oo ka soo jeedo magaalada Burraward. Waxay isku raaceen inay dhaheen aadan waa nin leh maaragtay track records, waa nin leh maaragtay magac horaan dadweynaha wax la soo qabtay. Waxaan kala shaqeeyay dhalinyarada meelaha aniga iga baahanahay oo aad maaragtay baahidooda ay ka jirto. Marka maanta waxay u dirayaan fariin in 40 cabo oo ka soo hartay electionka inay leeyihiin iyuko dhanba waxay rabaan inay ajad noqdaan oo diyaar ay u yihiin inay maaragtay koorihii ay i gartaagnaadaan. Marka ma u maanan maanta inay i qaadaan ninka madaxa ee markii qofka la soo qaato ama community-ga uu soo qaato wuxuu fursad u leeyahay dhalinyarada magaalada ka soo jeedo inay imaadaan oo shaal la cabaan. Marka maanta casriyan maanta u maanay waxaana iswareysanayna meelahan way ka nahay intuu wax aan uga baahanay inaan ka qabanno. Waan isku sheegnay meesha looga baahan inaan wax ka qabanno. Annaka dhammaan waan isku xirannahay dhalinyaradii Burraward, anigana haddaan ahay ninka ay soo qaateen oo maanta ay soo caleen saareen sanad hadda la soo dhaafay. Waxaan u dirayaa fariin dhammaantooda, kuwa hadda joogaan iyo kuwa hadda jooginba, inaan dhammaan dhalinyarada la shaqeeyo meel ay iga baahanayaan wax kala qabto, haween iyo maalinna aan garab taagnaado. Taas ayaan go'aan ku gaarnay. Marka walaalahay waa isharfeen, sanad la soo dhaafay isharfeen dhammaan rag iyo dumarbo. Waxay dhaheen 100% ku garab taagan. Waxaan u baahanahay shaqaalin gelin. Waxay dhaheen waxaan u baahanahay istaala, tuulooyinka istaala ma leh. Waxay dhaheen waxaan u baahanahay in county government-ka shaqa ninka nooga soo qaadi kara. Qasab maaha in hataa maaragtay ku qoran shaqa oo mishaari la geeyo. Hataa shaqada xamaaliga ah baryahan gacanta laga bartaa, shaqada gacanta ah inay bartaana isku afgaranay. Anigana meesha iga baahan garab inaan siiyo hay'adooyinkii oo dunida dhan ka socdeen oo joogaan faafi inay iyukana qayb ka qaataan oo dhalinyaradan training ay siiyaan. So vocational training hataa inay maaragtay ka qayb galaan oo sponsorship la siiyo oo la akhrisiyo yaan ku heshiinay. Anigana waan u sheegay dowlad labo oo soo gashay inaan la shaqeynayo oo iyuka maaragtay aan la shaqeynayo dantooda, waayo danta dhalinyarada waa dantayda isku dan baan aniga iyuka 6 sano 7 sano shaqalaan soo aheen. Alxamdulillah rabbil caalamiin maanta dadkaygii waa i garab taagan inaan maaragtay iyukana shaqo u keeno oo shaqo gelin u sameeyey oo kursigaas MCA haddaan soo galo hadduu Ilaahay yiraahdo inaan dhalinyaradan garab taagno habeen iyo maalinbo. Wayna ogyihiin, horaanna way sheegeen inay maanta 100% i dhisayaan. Marka walaalihii aad bay u mahadsan yihiin dhammaan ragga iyo dumarka waa arkaysaan baan u malayna dhalinyarada. Maanta waa waqti casriyey noo imaadeen oo maarta casriyaan iska cabnay. Marka aad bay u mahadsan yihiin baan walaalkay.